qof wuxuu niyadda ku hayo waxaan soomaalida u taqaana goodi kala waxaan soomaalida u taqaana soomaaligu imisuu ka koobay السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبدا وديال ملك استه وبرك استه وجبتهم بخصوص لو هذا برامج كني سؤال أسرتي إيش هو الرئيس يعني عد سعيد وجودين وحياتهم أصلاً على وجه شو بتقولين شمال الدواء فربنا يا الله فربنا ما كوب كراف وما شمال الدواء عيد دوي فربنا يا شمال شمال الدواء كوه هذا دواء فربنا walaal waan dhaw waxay waa mahadsan tahay walaal shaqaali ee certificate oo salaamaya kala bacdo wanaagsan wadaagayna waa salaad tawaliyas ee barnaamijkan aad baan ugu faraxsan yahay dadna hay dal yar yar hargeysa ee dhalinyarada Soomaaliyeed meel meel inaad garsan baro jacayl hay bin milaa taala waa idas ku xubin ka faa'iidan ee in su'aal is weydiiyo qofka wixii ka dhex ku xayo cabiraana waa toogu muhiimsan ka aad bay niga mahadcelinaya adiga iyo daadiyeysha iyo maamulka ba dhamaantii arguna bayan kaga mahadsan ee qofsto Soomaaliyeed oo barnaamijkan ku xidhanan ba description-ka certificate-ka ku xidhanba si gaar ah ee ugu mahadcelinayaa si walbana dadka Soomaaliyeed meel walba joogan waxaan idin leeyahay waan idin jecel lahayd waxa tiin garbaha aanu ku degno markasta soo dhawaada ayaan idin leeyahay su'aalaha ayaa idin insha Allah taala goodik lab asad Soomaaliyeed goodik lab لا أشأ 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 والله يسأ أشأ سكرن معي جوزي كوا جوزي من هي وقرن لكن تيس اللب ولي ما أرد ما هو مكان سو أشأ كله يعني ولا الفيزيين اللي راح أيتها وحن يده وقفه وحية حبل ويا قرنا هي سنة ولا تقارب هي سبعة وثلاثين حلا يده هذا واحد سو سا إنك سو أنا دكتا هاي هي سهرة جيستا هذا أنا برمك أي أنا مقوله أنا أقولي أنا بهي سهرة تلفون كي أنا كسر إنه أنا دكتا هي سهرة جيستا أنا هاي هذا أنا wad maqleysaa iyo deeqo finaadana oo kan kan ku nool baatay marka ay meel ka baxayaan wad maqleysaa hees baan ku maqlay hees ee magacaas asoo dadkeenii hore finaadinta wax laga yaabaa inayna inta badan ay heesaan noocaas ay sameeyo ama ay ku badlay sax marka qofka niyadu waxa uu ku hayaa heesaa laga qaadi jiray magaca ee xalayda qofkii abwaalada u badan waxa qaadaan naab ku dirbiyada jiro laakiin abwaaladii hore way ka fiicnaayeen wax umada ka dhaxay ama wax laga qaadanayo ay soo saajeen ay ku hadda waxba mudane bil ahmad noqdeeno nacab ku dirbiyada ha jira ay qaadan laakiin wallahi heesi hore way aad u fiicnaay hadii aan isku dayo laakiin ma kalmadii weeyaan weydiin ha kalmadii weeyaan niyada waxaad ku haysid niyada waxaad ku haysid xal u yaqaana niyada waxaad ku haysoo taashada iyo xeer niyada waxaad ugu qabtaa way badanyiin qofka niyada ku hayso ka soo baxaa jira qofka tabiisa baa jira sax marka niyada waxa laba ku soo dhacay waa qasnada qalbiga baa la oran karaa marka niyada wixii ku jira il aad soo bandhigto waa tagunaas hadii macnihii aad caraqsantay ama aad burgoonayso waxa laba waxa jira qalbigaagu qasnadku waa qasnadii jirkayga iyo waxaan maqabay jiray gabadha caashay fanaanada ahayd marka qasnadii jirkayga maqab waa tii lahayd marka qalbigu waa qasnad qasnada wixii lagu ridin baa laga dheefaa waxaan weligaa niyadaada ka baxin ma jira oo mar walba ku soo noqonto niyadaada hayo waxa liidid aad u samaynay geerid aabahay iyo aabalaanta oo mar dhama liidid ka tirmin ummadu waxa ka sameeyay hooyadii soo dhacay hooyadii dhaqtay iyada niga jirta marka liidid waxa ka bixin aqoonnimada aqoonnima la weynaaday ma aad ku tiri aab ma wadi aniga sanad iyo lix bil jeeb aabahay geeriyo marka taygu weynid aan ku hay mar dhama aan ilaawin gudeymiga 25 sano ilaa 40 sano ah oo aabalaanta su'aalaha ay insha Allah taala guda geli doona su'aashan ku weydiinayo waxa ay tahay xaqiiqsiis wax sheeg doontaan si fiican su'aalaha uga fiirso insha Allah goodirka la waxay Soomaalidu u taqaan goodirka la waxay Soomaalidu u taqaan waxa niyadaada marna ka bixin ama ku weydiin Soomaaliya niyadiina waxaan ka bixin ilaahayna
in kugu filan maanta waad heshay waxayba ahayd waxaba laga yaabaa inay kuu ahayd wax wanaagsan oo aadan mar dambe aadan wax aadan waxaan ilaahay kuma tuso umadana ilaahay waxaan ma tusay wanaaga iyo khayrka iyo diinta ilaahay haynagu xafidaan leeyahay waan ku mahadcelinayaa su'aashaan ku diinay waxa ay tahay af soomaaligu muxuu ku koobayay inuu ku koobayay af soomaali markii la qoray waxaa loo kala saaray niyadaada ma jiraan waxaan mar walba niyada qofku ku hayo maxay soomaaliga u taqaan qofku niyada ku hayo
wuxuu qofka niyadda ku hayo waxaa loo yaqaanaa ninka Soomaali wuxuu qofka niyadda ku hayo muhiimad su'aasha kale aan ku weydiinayo waxa ay tahay af Soomaaligu wuxuu ka kooban yahay Soomaali waxa weeyaan af Soomaaligu waa Soomaal bulti ee ka yimid waa miyi ma haddii af Soomaali af Soomaaliga daawadayaal markaan leeyahay af Soomaaligu imisa uu kooban yahay ma aha maye maxaati af Soomaaliga waxa la qoray sanadii 1927 ayaa af Soomaaliga la qoray af Soomaaliga markii la qorayay waxa loo kala saaray shaqal iyo shiibane ayaa loo kala saaray yaani xarfaha xarfuhu si ay isugu hagaagaan ayaa shaqal iyo shiibane loo kala sameeyay walaalkay in badan baan dadka badan fahansiinayay laakiin isagu soo tuuray waanu mahadcelinayaa ma iyo maxaatirina maxaatiri waxa ku hadla dadka Soomaalida inteeda kale in kale oo Soomaaliya degtana may bay ku hadashaa waanu mahadcelinayaa mar labaad baan ku mahadcelin imka ma fahanta sidaan u jeedo aad baan mahadcelinayaa in Saab TV aad u mahadsantid barnaamijkan sidaad u aragtaa barnaamijkan waa qabrad aad aad u fiican fiican baan arkaa waan idin ka dhigay bulshada aad bixin karo inoo maxay tahay ku barnaamij Saab TV dadka loo isteesay aan helo turo qaran iyo bulshada isteegaad dadka ku fikir ka xafad looga yeero dadka ku yara baqay hadan hor muusay laakiin aad u horeysay isteegay ku dhigay ma baqanay ma isleedahay su'aalahan markii aad intaadan weeyman dhigid gelinta noocaas ah haysan amba meesha public oo kale kuma tahay dadka ha wallahi aad buu ka jiraa markaan ka la yeero kale taaban soo ka jiraa imi ka sayd imi ka leeyahay ku dhigay sawac jacayl baan meel ka hadlay marka maxal safti ba qayb ku soo marka walaal safti waxa la yahay aad iyo aad ugu safti salaamish kana baan ka wada aan insha Allah taala fiis xagar ka soo roos aan ku leeyahay kuma aad badan tahay waxaan sama ku leeyahay waan ku soo dhawaynayaa barnaamij ku soo laa safti ku soo dhaw walaalo magacaaga Munir Ahmed Xasan Munir walaal mar labaad ayaan ku soo dhawaynayaa insha Allah taala su'aalahan in walaal waa diini dhaqan iyo taariikh su'aalaha tafsiirsan in sha Allah maanta way yihiin su'aasha aan ku weydiinayaa maanta waxa ay tahay waxa sheegi doontaa goodirka lab ka Soomaali muuqata goodirka lab ciidkuna waa qayb ka mid ah xayawaanka amba ugaadha waye su'aasha kale aan ku weydiinay waxa ay tahay mar walba wax maskaxdaada ka bixi oo ku soo noqda ma jiraa yaani waxaan maskaxdaada ka bixin mar walba aan jeclahay inaan sameeyo mustaqbalina miya ha amba maxay ahayd yani aad xasuusatid amba mustaqbal wanaagsan wanaagaba ka dhig sax ee waxa la magaraa saabada waa tan leedi magaraa saabada nabad ka yaa kaanu ka waxaatay ugu weynay maskaxdayda ka soo dhaawacaysan nolosha hormarlaan gaadila nolosha isbitaal badan Soomaaliya yaani wax badan oo nolosha qabyaayo magaraan sahayaan dhamaystiraa oo ay khaasa marka waxa ugu badan ee aan jecelahay anigu sidee marka ka hadlo way yaani waa dadka noo wanaagsan inaa waxa kulay horow si insha Allah dadaalka samee su'aasha aan ku weydiinayo waxa ay tahay ma jirtaa walaashay hooday waxaan maskaxdaada ka bixin oo mar walba ku soo noqnoqday walaashay
waxaan marna madaxaaga ka bixiray ku soo noqnoqday waa maxay wixii waxaan mar walba masxaalaha soo saaray ha waxaan salaadayda ila xiray waxa kala oodan amniga iyaba ama waskiirdaya laakiin waxaan masxaalaha ka bixin ila inta aan aqliyeystay مستحيل سيدي أيوة نتكلم بتركي إيه بتركي وسناد إلى هذا كوف الدايع حين أننا وذاك الدايع وكون هذا علم يا الله بقول كيو بقول بحر سيفتي في يا عدي قبر وكون هذا علم يا الله سيدام هاي يا الله جودي الكلام حس ما له كلام جودي الكلام صار غير يا الله الله داو ريال وحو قفك نيادة كوهايو وحلو يقانا لهاشا يعني هاس هاسي هوري فنانة باقادي لكتبتي لهاشا ذاك القعالكا لهاشا ايالو يقانا أبسو ماليقا هوري هادي لها ايا سحداها لهاشا ايالو يقانا قفك وحو نيادة كوهايو عرشيد انتو ماذا اللي يلادانا داو ريال وحا يكتر سنتهاي داو ريال قبل كالسنة اقايا يكتر سنتهاي خلاسو عاشك لنا داو ريال وحا ايتان وحا ولهي نفتي سك حرام تمية داو ضيع الوحى ولهي نفتي سك حرام تمية وطول مجا طول مجا داو ضيع الوحى لقيا با إن نصير فضب مع الأول بوس ما إنه صالحان وكل هذا لنا إنه نراهنو ونقف ولا الكينا خدا وعنا هذا لنا نصير فضب نري وطول مي صالحان وكل مال أيات قف طول مي كرسة إلهي سبحانه وتعالى نفتي سك وحى وك حرام تمية طول مجا دول ميجو وشيفن برامجك كمرات قرط بدن ورسماء يا إنه هاجي أنا بعمر أنا برامجك والنوسة تجدين هي برامجك أنا وكل عام كفر منه وحن كده تجي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.